السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وايد وذا سلامي ما انت وحن روا ان المقال كان كل وداغو كيبوت شورت كديو حقا اي خرالة فوتوشوب كان سيدا وذا اقناي سفتويرا دا ان استعمالنا بحي بادن كود ليهين شورت كديو معنا شورت كدن وحو ايهي وودادو اوغفضود اي وحلوغو خوان كرو تسال اهان مركان فوتوشوب كان استعمالينو مسنا ان ربنو ان اللاير ان كوبي غرينو وحن سيفضود كيبوت كان ان اوغخوانا كنترول جي سيداسنا ايان كوكوبي غريني لاير كاسي misna markaan rabno qoraalada inaan color scan ka bedelno iyo waxyaabaha la midka ah waxaan badanaa isticmaalaa mouse ka balse maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sida aan ugu isticmaali lahayn keyboard keenna marka daawasho wanaagsan sida duudeedo qoraalkan waxaan rabnaa inaan color scan-ka aan bedelno anigoo aan adeegsanin mouse-ka marka ugu horeys markaan tagno background color-ka markaan tagno midkan ugu soo horeeyay waxa la yiraahdaa foreground color-is ayaa la yiraahdaa midkan ugu dambeeyayna waxa la yiraahdaa background color-is ayaa la yiraahdaa sida duudeedo kaliya waxaan rabnaa inaan font-iga aan color-ka aan ka bedelno misna aan u bedelno foreground color-iska aan rabnaa anagoo isticmaalayno keyboard-keena marka ugu horeys waxaan select saarinaynaa font ayaan saarinaynaa keyboard-keena waxaan ka qabanaynaa alt del ayaan leenahay red-ka ayaan ugu soo horeeyay waana foreground color-iska ayaa ugu soo horeeyo markaan rabno inaan background color-iska aan fartiina dhamaantiis aan u bedelno waxaan keyboard-keena aan ka qabanaynaa marka ugu horeeyso select ayaan saarinaynaa markaan select aan saarno waxaan keyboard-keena ka qabanaynaa control del ayaan leenahay ama backspace waad dhihi kartaa color-ka fartiin waxa inoogu bedelay background color-iska background color-iska waa midka ugu hooseeya ayaa background color-iska la yiraahdaa marka ugu horeeyso markaan rabno inaan fartan size-keeda aan yareeyno ama aan weyneyno anagoo isticmaalayno keyboard-keena marka ugu horeeyso waxa sameeyneysa qoraalkaaga ayaa dooranaysa marka doorato keyboard-kaaga waxaad ka qabaneysa control shift less than farta waad yareeyneysa markaan hadii aad rabto inaad soo weyneyso kaliya waxaad qabaneysa control shift greater than alaamadaha less than iyo greater than ayaad keyboard-kaaga ka qabaneysaa kadib farta sidaas ayaa lagugu soo weyneeyay sida duudeedan qoraalkan waxaan rabnaa in aan capital aan ka dhigno ayaan rabnaa qoraalada waxaa loo qoraa laba siyaabood ayaa loo qoraa midna waxa weeye inuu ahaado qoraalkaas small letters inuu ahaado midka kalena waxa weeye inuu qoraalka uu ahaado capital letters-ka marka sidaan aan capital aan ugu dhigno qoraalkan waa small letters sidaan capital aan ugu dhignona marka hore select ayaan saarinaynaa qoraalkeena markaan doorano waxaan keyboard-keena aan ka qabanaynaa control shift k ayaan leenahay sida duudeedo qoraalkeena waxa inoogula dhigay capital letters ayaa laga dhigay sida duudeedo qoraalkan waxaan rabnaa in text-igan aan ka dhigno bold text-igan kalena italic-ga inaan ka dhigno farta italic-ga italic-gan waa waxa weeye waa farta inaad ka dhigto mid jiif-jiif ah inaad ka dhigto marka ugu horeyso bold-iga ayaan ka hormarinaa bold-iga ayaan select saaranaynaa markaan bold-iga aan select saarano waxaan keyboard-keena aan ka qabanaynaa control shift b ayaan ka qabanaynaa sida duudeedo text-iga waxa inoogula dhigaya waa bold markiis hore sidaas ayuu ahaay waxaan rabnaa text-igan italic ah inaan italic font aan ka dhigno marka hore waxaan qabanaynaa keyboard-keena waxaan ka qabanaynaa control shift i ayaan leenahay sida duudeedo farta waxa inoogula dhigay far mid jiif jiif ah amal ayaa inoogala dhigay sida duudeedo qoraalkan waxaan rabnaa inaan u yeelno underline underline waxaa la yiraahdaa calaamad hoos inaad u yeesho ayaa la dhahaa riimo oo qoraalka la siman inaad u sameyso marka u horeyso qoraalkaaga ayaad dooranaysaa markaad doorato waxaad isla qabanaysaa keyboard-kaaga waxaad ka qabanaysaa control shift u ayaad leedahay sida duudeedo qoraalkaaga waxaa lagugu sameeyey underline line toosan oo text-kaaga meesha uu ka bilaawdo meesha uu ku dhammaadana ku dhammaado ayaa lagugu sameeyey sidaad ujeedo qoraalkaana waxaan rabaa fontigan inaan u dhaweeyo fontiskan kale besti ah inaan u dhaweeyo ayaan rabaa marka ugu horeyso select ayaan fontiska saaranayaa keyboard-kay waxaan ka qabanayaa alt shift calaamada arrow-ga ah midda up-ka ah ayaan taabanayaa sidaad ujeedo waxaa lagugu dhaweynayaa bestiga fontiska bestiga ayaa laygugu dhameynaya haddaan rabo inaan line spacekiisa aan hoos aan ugu soo dejiyine arrow-ga midka hoose ayaan qabanayaa sidaad ujeedo line spacka sidaas ayaad ugu samayn kartaa inta aanan ka bixin muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tusiyo tuuliskan shortcut-yadooda sidee ayaan ku ogaan karaa keliya waxaad ku ogaan kartaa inaad mouse-kaaga aad dul saarto keliya markaas waxaa lagu sheegayaa labada baraakad dhexdooda xarafka yar ku jiro
waxa loo isticmaalaa waa keyboard shortcut kiisa way toolka shortcut ka loo isticmaali karo waxay tahay waa v markaad v aad taabato waxa si automatically ahaan lagu geenaya move toolka rectangle marker tool waxa laba bracket ayaa furan kadibna xaraf ayaa ku jiro xarafkaas ku jiro waxa loo isticmaalaa in shortcut kiisa way waa intaas uun ka faa'iideys wanaagsan fadlan hada channel-kan ku cusub tahay subscribe sar furo calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino haddii video-ga ka faa'iido la garay waana ku mahadsantahay daawashada video-gan waxa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.